أسسها شركة وور ريميدي دكتور إسماعيل إبراهيم أحمد أياد مانتا دافري سامية فونديشن أو مشروع هرومر نيدو كوير جرين دونو سومالي لان وحانا ودكتور إسماعيل شيغي إنو قرشينا يو إنتو مانكا سنة يسوس عدا ودونا يو إن لعقا يدان شمبقول أو مليون أو دولار وهانتي ديسا أو كوشر تا وور ريميدي وكمال جرين دونو مشاريع هرومر نيدي أو لغا هير جرين يو سومالي لان مناسبة دافور كاسينا وحاكا سوقيب غالي مدحبين كوحيين كسومال لان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيدعي xubna ka mid ah golaha wasiirada masuuliyiin ka socday xisbiyada qaranka ganacsato iyo marti sharaf kale dr ismaaciil ahmed aasaasaha hay'adda sahmiye foundation iyo daaris oo ah barnaamij bixin doona waxbarasho bilaash ah iyo sidoo kale ah aasaasaha war rimid ayaa ugu horeyn madashaasi ka hadlay isagoo munaasabada daafurkaasi kaga qayb galay habka online ka sahmiye foundation wuxuu ku soo biiraya geedigaasi Soomaaliland ku soo jirtay ku salaysna iskaashiga isku filanshaha iyo isku tashiga baan ku tiri jiraa tabaka sare ee soo socda in lacag gaaraysa 500 milyan oo dollar ka mid ah hantideed ku jirta weel rumid eeran ku maalgeliyo mashruucda horumarinta Soomaaliland mashruucda waxa uu horeeya kuwa waxbarashada oo ka mid yahay daaris waa barnaamij aanu doonayno in dadku wax ka bartaan marka qaybta ugu horeysa waxa weeye waa literacy app app lagu talagalay qofka aan wax akhri karin inaba wax akhri karin inuu ka barto akhriska iyo quraanka Soomaaliga waa runtii muddo imika sanad ayaa hawshiisa soo wadnay appkaasi marka isaga maanta ayaan isagana daafurayna qofku waxa weeye doonayo inuu barto af Soomaaliga abkaas ay soo dejisanaya marka soo dejistan uma baahna internet isaga wax baraya casharada iyo dhaba halka ku jira ujeedada aanu ka leenayna waxa weeye in literacy rate ka Soomaaliland ama dadka wax akhriya oo maanta 400 shan iyo 40 in la gaarsiiyo 900 oo la laba laabo taas u jeedadeed weeyaan abku waa qayb ka mid ah waxaan ku tala jirnaa in smartphones jaban dadka loo keeno oo la gaarsiiyo runtii dad ilaa 1 milyan oo qof gaaraya sidii ay baalkaas u uga baran lahaayeen baanta sida central bank warbixinteedii ugu dambeysay ku soo saaray sanadkii tagay 1 billion iyo 300 million ayay dadkeena Soomaaliland soo direen and runtii muddooyinka ku soo noqonayay Soomaaliland waxa ay muuqatay sida dad badan oo kale ku urbaha joogay ku wada gudis joogaba arkeen fursadaha ballaaran ee wadankeena ka jira marka 2010kii ayaan warbixin ka bilaabay Soomaaliland oo ay Soomaaliland noqotay wadankii ugu horeeyay oo lacag u dirno warbixin shirkad weyn bay maanta noqotay oo dad badan ka shaqeysa oo taa ay suuro galisay maanta xataa hantida aan ugu deeqay mashruucdan inay ka soo baxdo waxaan u tii qabaa hadii aan geedigaasi wadna ku saleysna iskaashiga isku tashiga iyo wada qabsiga inaan u dhisi karno Soomaaliland horumar gaadha hadii Ilaahay ilaado Adinaa kale waxa ayaguna madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda masuuliyiinku adeysay afka xisaabta qaranka ganacsato waxaan ay dhamaantood baasi isku mid ay u dul istaageen ahmiyadda uu leeyahay barnaamijkani wasaaradda waxbarashadu hayso waxa ka mid ah Soomaaliland inta la tiriyay meel walba oo ka sheegnaa 1,542 degsiibo degmo ma degsiibo degan yahay intay toota tiradu hal leekato usi shoqta loo degay baa ku yaala sanadkii hore 700 meelood baan lahayn hatta primary school single class aan lahayn laakiin 12 bilood wasaaradda iyo dadka la shaqeeya iyo community iyo muwaadiniintu waxay ku guuleysteen inay 100 meelood ku dhawaad ay iskuul ka dhisaan 2 class 3 class 4 class marka wali 600 meelood baa ino haray oo loo baahayay in primary school laga dhiso kuni yashanta boqol iyo afar iyo labaatan ka meelood aan laba iyo lixdan meelood u qoraysa ka dari leh marka waxaan idiyo hadaba curin waa inaan sameyno waxaad boodaa muwaadinkani inuu nala socday annagoo information iswaydaarsanayn haddana
sidoo uga qayb qaadan laa u urinta ka fakirayo marka deekana waa mid ino soo kordhayo saddexaad waxaanu baahanay marka inagu technology-ga iyo maskaxdeena tuujineyna inaynu ka faa'iideysano waan soo dhaweynaynaa sahambiye sadaqad aad la baxdaa xoolahaaga waxba kama naaqusiso ama waxba kama biiso way kordhisaa marka dadka kalena inay sidaas oo kale ugu tabarucaan oo ka qayb qaataan waa muhiim bay noo tahay inay dad qaybaha annagu aanu maamulkooda haynay qayb ka tirsanay inay maanta maalgelinta intaa leeg qaranka u sameynayso aad buu runtii maanta dalkeenu ee baahi badan ugu qabaa inuu foundation caynkana oo kale aynu yeelano oo at least dadkeena ee dhaqaalaha gacanta ku haya inay isku tagaan oo ay ummadeena maanta wax ku celiyaan runtii waa dariiq ku dayasho mudan leh uu kaga faa'iido badan yahay Soomaaliland iyo ummad oo dhan uu kaga faa'iido badan yahay inaan siyaasadda gelin Ilaahay ha u barakeeyo waa initiative soo qaatay 500 milyan debaananka iyo dawladuhu baa bixiya uu ku maalgelinayo waxbarashada iyo mashruucyada Soomaaliland iyo caafimaadka iyo wax walba Dr. Ismaaciil waa hore yani aanu halkooda shaqeynaynay dahab shiil marka isagoo consultant ah in waxna aad iyo aad runtii wax xusuustaa yani talooyin oo aniga isiiyay oo aan ka macaashay marka waxaan u arkay runtii talaqabeena oo saaxiib raayiya oo halabuur leh oo personally ama shakhsi ahaan guuleystay oo soo gaarsiiyay meel iminkana doonayo inuu dadkiisa wax taro ku darsaday deeqsinimo iyo maxaa ku raadahay geesinimo labadaas runti ku darsaday oo qofku had iyo goor wax la isbarbar dhigaa deeqsiga iyo geesigu waa isku mid oo Soomaalidu waa halka ay hiilka iyo hooda isbarbar dhigto ugu dambeyn waxa halkaasii ka hadlay madaxweyne kuxigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici runti maanta waxa waa maalin weyn runti waxa dhamaanteen farxad weyn oo ah inuu joogno daahfur aad u qiimo badan runti oo aasaasaha weel rimid markaana maanta daahfuraya sahamiye foundation iyo daris wax ka weyn maanta marka loo eego qiimaha iyo walaalkeen waxa uu soo diyaar goobay 10 sano soo socda haddii ka qiimo badan oo inuu maanta isku yimaa lahayn oo yar tahay waa wax aad loogu farxo in muwaadin oo reer Soomaaliyeed ah sanad walba 100 milyan oo dollar baan gelinayaa horumarkii dalkayga waa wax aad iyo aad runtii lagu farxo halka uu yidhi haw gashana runtii waa waxbarasho yaa koowa waxbarashada qiimaha ay leedahay waa saayn sheegnay waa la garanayaa caafimaadka wuxuu ku qaban karayo yana u taabtay imika ilaa maantii dibtana dhacday ilaa maanta waxa weeyaan waddiq bixiya ugu weyn Soomaaliland xagga marka loo eego xagga private-ka ilaa maanta wali aanan ka harin in wasaaradda kala shaqeeyo ana ka gacan laayay ilaa maanta caafimaadka naga shaqeeyay runtii oo taana aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa